kulan looga hadlayay amniga deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, gaar ahaanna halka ay xuduudaha kala dhigteen labadaasi maamul ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxa ay isugu yimid gudoomiyaasha gobolka Mudug, dhinaca dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, waxaana qayb ka ahaa kulanka saraakiisha laamaha amniga ee magaalada Gaalkacyo ee labada dhinac ee dowlad goboleedyadaasi. Waxaana inta uu socday looga hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga iyo sidii shacabka ay ula shaqeyn lahaayeen ciidamada ammaanka ee howlgallada kala duwan mararka qaar ka sameeya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaasha gobolka Mudug, dhinaca maamulka Puntland iyo Galmudug, waxaana ay sheegeen in ay kulankaasi uga hadleen arrimo quseeya amniga, iyagoona fariin u diray shacabka deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Soo saarna qodobo aanu isleenahay dalka iyo dadkaba waa ugu turaysiin, mas-uul baana ugu tihiin inaa waxyaalihii ay u baahan yihiin aad u qabatiin. Qodobadaas waxaa ka mid ah laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad, in aysan socon karin bajaaj aan taariga lahayn gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, dhinac walba. Saacadda ay shaqaysan kartaa waxay ku egtahay labada saacadoodna bajaajkii ka dambeeyay oo lagu qabto amniga waa u fasax, waa tilaabo laga qaadayaa. Hadhow qof walba moogaan oran. Waxaa la rabaa marka in dadku dhammaan ay dowladda ama amiirta u diyaar garoobaan, ay la shaqeeyaan danta dadka ku jirta, in awaamiirta khaladka markii wax la arko khaladka la saxayo dadku ay qaataan iyaga danta ugu jirta. Shabaabna waa jabeen oo xaqiiqatan gobolkan waa ka jabeen, magaaladan Gaalkacyo waa ku jabeen. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in magacooda laga waayi doono. Waxaa la sheegayaa qabaa'ilada qaar oo haddeer shaaf heshiisya la gelaya war gaari qallimi baa dabada haysata, gaari meel ku jaba dabada qabsatee. Qabiilka la heshiinayo shaab hadda heshiis la gelayow khalad baad ku jirtaa. Shaab waxaa lagula heshiin karaa oo keliya inuu yiraahdo waa toobad keenay, waa soo gelayaa, dembigaan galay halayga cafiyo, dadkayga baan ku soo noqonayaa. Xiriirka keliya shaab lala yeeran karaa waa intaas. Ciddii lagu ogaado inay shaab heshiis la gashana ama qabiil weyn ha noqoto ama qof ha noqotee, waxay noogu calaamadsanaan inay shabaab yihiin. Cumar Guxur, Baynta City, Jowhar.